ayay dadkii aqoonyahanka ee aan waraystay ay yidhaahdeen ayaa ku kalifaysa haddaba korubtionku ama musuqumu wax imaka inagu bilaabmaybaa maya dabeicadda qofka bili-aadanka ilaa uu soo dharayay neturka ayay weligeedba ku jirtay oo bugaagta waxa laga <laughs> qori jiray laba kun oo sanno ka hor baa corubtionka laga qori jiray ninka mas-uulka ee kala bedelaayaa labada fi-ayd iyo ninka farsamo yaqaankaa ee wixii aada ku heshiiseen dhaafaya maxaa kalifaya hal jawaabbay isla raaceen waxay yidhaahdeen co nomber horta dhaqankeennii hore ee aynu haysanay ee xoolo dhaqatada lahaa <laughs> dhaca iyo boobka waa la <laughs> ammaani jiray oo geel la dhacay ayaynu maqli jirnay soo maaha anigu beberkan doonayayna maanta ka hadlaa waxa weeyaan waar sidee loo helaa somalilan musuq maasuqu uu ku yaryahay musuq maasuq markaan micnaynayo waa wax kasta oo dhacah xatooyo ah khiyaamo ah istabamarinah iyo wax kasta oo lagu keensado laaluush musuq maasuqeenna anigu labuunbaan ukala qaadaya dadkii aan intervyew-ga ka qaadayna labuunbay u kala qaadeen waa mid bulshada dhexdeeda ah iyo mid dowladdeenaah كدولدة تصالي أربعة ندك سينيا ايه أو كوجو فضضة وأن المسؤولة مسؤولين ترى لي عيقة هذا الكفرية واتصالوا وأن المسؤولة وحلقوا للدعاء قبل حل كي بكارد ماضي مالنتي حل وريش أنت واحد سو في أيد كي قروح ثبتنا أي دولة دكتور ديبتي نكي مسؤول كها مالنتي حل تا متكلأ أو يا لجورجيسة أو في أيدو يرد ayuu taayaradii u kala beddelay lambarkiina wuu u kala beddelay maalintii xil wareejinta kii duugga ahaabuu keena waa halka ugu yar ka bulshada ee aan idiin sheegayee musuqmaasuq ay sameeyaanna waxa weeye haddii aad nin farsamo yaqaanah aad ugu yeedhato guri oo isjanaado wax ka beddel aad ku tidhaahdo laba midunbuu noqdaa nin marka uu barhtamaha marinaayo ku yidhaahda lacagtii baa kaa dhammaatay mid kale kusoo tababgareen iyo nin inta uu ku qaso oo marka horeba meesha kaa waalo dadna ku yidhaahdo khalaas halkaasaanu ku joojinaynaa annagu labada jeerbana waxaad ku qasban tahay inaad madax furashaad samayso oo aad isku furato lacag kale oo dheeraada odaan markii hore ku heshin marka waxawee waa public corruption iyo government corruptionku labadaasiba

مرنا بمكوها يسان جيل انت لا دبلو علي تانوك ما تاريخ الصوماليات جيل لدعي او دبلو علي واحد شرطون جيل امركا لغا دعا ادنا دبون بادو سو دعي سي اما متكالو رير كي دك دعايا اياد راد مسؤول فيا مسؤول كي وحا كلف فيا مهدامو ميل سر او كجاري إن لا يراه هذا دو تولمر كهيل كي لقى قاتي واربل كي أجا ايه في أيد كوتا ما قارع كوتا نوعي dadna wax la idaahdo oo qofka soomaaliyeed iskaga abuurano lda n ayay dadkii aqoonyahanka e aanwarystayay yidadeen ayaa ku klifsa hadaba ninka farsamoyaaankaeisaguw aad ku hesiieenisaana dhaaamaaakif waxa klifaya baahi baahsan oo dalka ka jirta janes baad siisay aduu lacag kaa arkay wuxuu doonaya dadna inuu kumaalo oo hadhow toole ma oga hadhow meesha uu ka keeni doono

waxa ay yihiin qaar imikainagu dhex jiro ah ntabltam ltiaitablitg waa qaabka ayn ula dhaanay dowladnimden danimden dadkii a warsta waa isku raaceen inaynu ka dhiganay halki an ahd ina tiahtnalwdaynu biil ka dhiganay dlanimdibanubaa nimdi labaawaay keensanysaa in inta yaree weelka ku jirta lakala riixdo

maadaama beebarkaygu ay ku saabsanayd waar muxuu yahay xalka waara ee jamhuuriyadda somalilan looga baahayay si muqsmaasuq uu yaraado dhowr shaybay noqotay kow in horta wax walba dhayda laga caddeeyo oo ay dowladdu wax walba dhayda ka caddayso halkan waxaay noo fadhiiyey maalintii koowaad dowladihi hoose dowladdaha hoose waxay bixiyaan adeeg haddii gidaarka dowladda hoose marka laga soo galo adeeg kasta iyo qiimaha muwadinka ku kacayo lagu qoro may timaadeen ciddi laalo kala dhexaysa marka musuqmaasuq wuuu ka dhalanaa waa waa tirgwaa gaanta saddexaad we marka waa blish all cost gidaarka ind dhammaan aad kusoo qorto wax kastoo muwadinka looga baahaya laga qaado iyo egovernance oo laga sheekeeye habeenimadii in iyadana la sameeyo in wax la baro bulshadeena oo labaro specially mas-uuliyadda iyo giyagu ay leeyihiin dhaqankeennii horena qaabku ahaa in laga bedelo wax qofkii musuq maasuq sameeyana la faquuqo oo bulshada dhexdeeda laga faquuqo waxaa kaloo jirta in iyadana la sameeyo maxkamado keensada markaa in ay qofka musuq maasuqa sameeya lagu maxkamadayn karo oo lagu ciqaabi karo ugu dambayn maadaama wakhtigeenna uu kooban yahay waan soo koobayaa siyaasiyiinteenna waxay aada inagu dhegaberjeeyeen oo ay nagu idhaahdaan singabor aynuu ekaano waar singabor aynuu ekaano qof kastoo aad ka maqashaan filayaa laakiin adeer waxaan leeyahay singabor si loogu ekaado dee ku dhac bay u baahanta ku dhac ayay u baahantahe ku dhaceedii bryfarigeedii ma leedii

waxay singaboor iyadao oo faqiira ay ku dhacday in shaqaalaha dowladda ay siiso mushaaharka ugu wanaagsan oo aanay u baahan inay hayda ka shaqeeyaan iyo in waxyare muwaadanka laga qaadayo ay wax ka dayaan taana miyaynu leenahay nomber e waxay singabor iyadoo oo faqriya ay samaysay inay macallinka martabadiisa halka ugu sarraysa ay dhigto oy tiraahdo macallin waxa aad tahay bulshada halka aad kaga jirto waa halka ugu sareysa mushaaharka ugu sareyana adiga qaadanaya waajibka haddaba lagaaga baahaya macali waxaweeye in aad bulshada aad barto moralka wanaagsan specially etriska aynu leenahay dalahaan war saddexdaa ku dhac baa loo bahaya in singabor baynu ekaanana layska ihaado ma aha ayaanlea siyaasiyiinta iyo dhammaan mas-uuliyiinta markaas si somalilan ay u gaadho heerka aynuu baahannahay somalilan bila musuqmaasuqa loo helo somalilan waarta loo helo kudhacana aynu ku darno insha allah ila ahaanna ee koley rofessorku ca waa iman doonaanu hordhciisii baaahe waad arkaysaan dowladnimada iyo statehoodka halkan inagu qoran waxaanu kaleenaa